dawladda milatariga ee Niger ayaa salaasadii weydiisatay maxkamadda ururka galbeedka Afrika in laga qaado cunaqabateynta ay ku soo rogeen wadamada dariska la ah dalkaasi kadib afkamigii bishii July xilka looga tuuray madaxweynihii la doortay ee Mohamed Bouzid Yonkila Yaye oo ka mid ah qareenada dawladda Niger ayaa ku doodaya in ay cunaqabateyntu saameysay dhammaan bulshada oo markii horeba la daalaa dhacaysay saboolnimo baahsan. Koox askar ah oo isku magacowday golaha qaran ee badbaadinta Niger ayaa riday madaxweynihii hore ee mudan ee Bouzid. Intaas kadib ayaa cunaqabateyn dhaqaale ay ku soo rogeen ururka dhaqaalaha galbeedka Afrika ee ECOWAS. Wadamo kale oo ay ku jirto Mareykanku oo bixin jiray gargaarka caafimaadka, amniga iyo baahiyaha kaabayaasha dhaqaalaha ayaa sidoo kale joojiyay taageeradoodii. Gargaarkaas oo ahaa ku dhowaad kala badh miisaaniyadda sanadeed ee dalka Niger. Wadamada dariska la ah Niger ayaa sidoo kale xiray xuduudaha ay la wadaagaan dalkaas, waxaana la jaray korontada oo in ka badan 77% ka iman jirtay dalka Nigeria. Hantidii Niger ee ku jirtay bangiyada dibadda ayaa sidoo kale la saaray xayiraad, taasi oo gaadhaysa 100 bilyan oo dollar. Dowladda Niger ayaa ka codsatay maxkamadda ECOWAS in laga khafiifiyo cunaqabateynta inta laga gaarayo xukun madani ah, laakiin ururka ECOWAS ayaa sidoo kale ka soo horjeestay codsiga dowladda Niger. Cunaqabateyntan ayaa ahayd tii ugu adkeed ee ay soo rogaan ururka ECOWAS si ay uga hortagaan inqilaabyada ka socda gobollada galbeedka Afrika. Saamiya Xasan Ereg, wararka Laantaaf Soomaaliga ee SBS TV. وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطي رأي هذه إذا دماني يديد سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيه أدي قيس قياسين تا أكو سورت قرينا يينا صومالي يقيمة جوك صوع الكفتير وفي أب كلاس ودك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا